mayba roogne harunta si ay dhida mayba ninii wareejay hadii una ina odayaalka dhaqanka reer koofur galbeed maxabiistii qaybta siyaasadda hirnaay waa qayb ka mid ah natiijooyinka mira dhalka ah ee safarka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud ee magaalada baydhabo hoggaanka dhaqanka dowlad goboleedka koofur galbeed ayaa lagu wareejiyay 20 ka mid ah maxabiistii u xirnaa arrimaha siyaasadda gaar ahaanna shaqaaqooyin horay uga dhacay hoyga uu magaalada baydhabo ka degan yahay siyaasiga maxamed aadan fargeeti tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib wada hadalla madaxweynaha jamhuuriyadda uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee ku sugan magaalada baydhabo malaaq maxamed iyo cacuub ay fayeenka odayaasha dhaqanka koonfur galbeed ayaa warbaahinta siiyey faahfaahintan maybaha la wareegnay maxabiis 20 qof ah dadka gadaalkay ku muuqda ah iyo qaar isbitaalka ka jaran oo 2 qof ah 2 qof oo xamar 3 qof oo xamar liin qaaday oo yoona dhaawac ah intaasba uu ninii wareejiyay waa eed iyadaan aan kama hasinin dadkii ka shaqeeyay runtii kama hadnaqaana malaaqa ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha jamhuuriyadda dadaalka uu geliyay xaqiijinta koonfur galbeed heshiis ah iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada bulshada koonfur galbeed arrintaasna may door muhiim ah ku qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliyeed mudane sheekh aadan maxamed nuur madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane xasan mudane cabdiasiis lafta gareen odayaasha dhaqanka sharafta badan leh dhammaantii oo markii liiska laday oo la ka shaqeeyay nabadeynta yamaha ku batay in maxabiistaas xorriyadooda la siiyo walaay kale ku dambeeyona sida hadda liinka shaqeeyay maxabiista liinka shaqeeyay in xorriyadooda la siiyo iyo ayaana liinka shaqeeyay doona madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada baydhabo ku soo gaaray socdaal ku qotomay xaqiijinta koonfur galbeed heshiis ah iyo furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta koonfur galbeed kaasi oo haatan ka socda magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay dadka reer koonfur galbeed oo hoggaankooda siyaasadeed ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ahaado ama talada maanta ha haye iyo odayaashooda dhaqanka iyo dhallinyaradooda iyo bulshadooda rayidka waxaan rabnaa mushkiladahooda inay inta tashadaan isla fariistaan ay xallistaan waxaan ku kalsoonnahay inay xallisa karaan laakiin waa idin fiiriyo hayna ninkii meel ka qalloocinaya gacantaan ka qabanaynaa waxaan leenaa ukaadi adig saad macan shucayb maxamed cali warbaahinta qaranka baydhabo jannaay